dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Tuur Cabdulle ee galbeedka degmada Garada ayaa maru TV ga caalamiga ah Star TV u dabagalay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay cabasho ka muujiyeen in deegaankan ay ku sugan yihiin aan lahayn haba yaraatee wax adeeg bulsho ah, haday ahaan lahayd rug caafimaad, mid booliis, iyo weliba goobaha waxbarashada oo deegaankani uu leeyahay hal galaas oo keliya, kaas oo iska daba sugan lix fasal oo muddo marka ka kale ka soo baxo u daba maro. Waxayna xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si naxariis leh uga codsadeen in aan laga hagraan dhammaanba waxyaabaha ay ka cawdeen, waxayna iyagoo waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi arrimahaasi ka hadlay yidhaahdeen bulsho ay ka maran tahay oo waxay ka haysataa aana jirin. Dad fara badan ayaa ku nool, waxa weeyaan caafimaadkeedu waa liita, waxbarashadeeduna waa liidata. Ardada isi saaran ee boqolka iyo labaatanka lagu qiyaasay ee lixda galaas isugu jirta, waxaanu si degdeg ah u codsanaynaa inay dowladda cusubi u samayso goobihii waxbarasho ee ku habboonaa iyo macallimiintii tayada lahaa. Waxaa ka hawlgala weliba hal macallin lixdaa galaas, waxaa ka hawlgala hal macallin. Waxaanu si naxariis leh uga codsanaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in adeegyadii ku habboonaa ay ka hesho. Waana xaquuq asaasi ah oo qofka muwaadinka ay leeyahay iyo dadka muwaadiniinta ah. Intaasaan ku soo koobay iyo magaalada hal qolba ka dhisan si odayaashu u sheegeen koobaad ilaa lixaad wax ka dhigta. Taan odayaasha ka warramay sidaas ayayna ku ay tahay. Iskuule qolkaas iskuulka waxaa isaga baxa ilaa lixaad, marna koowaadka horumar u dhiga, marna labaadka, marna saddexaadka, marna afraadka, marba qaar dibadda loo saaraa. ma laha MCA shira caafimaad, rug bilaysna ma leh madaxda qaranka, ta gobolka, ta degmada, mid walba waxaan leenahay. Waxaa idiin wanaagsan inaad idinkuna ka xishootaan waxyaabahan dalkiinii ka soconaya oo aad arrintan u soo jeesataan, wax ka qabataan. Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garbag.